تريها صلّي قاعد حي دقمة بورا ما محمود يوسف حجاه سواء يشتري جرايد أو مانته وحفيز كيس كوكا بتاعه وحاء وكجو الرمي حالا ده كسوة كردي مجال ده بورا ما معلمها ندم بيسي محمود يوسف حجاه وحاء وكجو الرمي أو ورياشو أي ويديان أرمر دورة تاسيو يوج بريه ندم بالتلمام يعمل الشيء إن أي مجال ده بورا ما كسوة بتن توج يوج مركزي دتك موبايل ده كقطع بين كي مرك أي مريان دتكو ميلو مدوة عصيشة وحاء وطلي iyo sheegay in aanay arrimahaasi ahayn kuwa badan oo markii aan tabo galay aanan wali helin yaa soo sheegay in xogaa moobilaha habeenkii dadka arraabaya xagaayo kaankula airportka ay jiraan ribootada markaan helay kulli howlgal baa samaynay oo habeenadan in aan wareegno oo roondo oonan inta badan waliba ka haysto ilaa hadda ribootadiina soo gaadhay وحقيقة أو أن هيناي مجرتو نبتقول إنه عادي واحد ذهب عند أحد عيد إن كوير توري لقليه ومو بلقى قاتل عرنت هوا الطبق اللي كل اللي بقى ذي سنة واحدة أو أن قعدت المكوهين waxaa kale oo taliyuhu oo qiray in ay jirto tuugo iyagu markaasii caadeystay in ay guriyaha dadka u dhacaan ama meelaha koornayaasha magaalada oo kala ay markaasii dadka ay wax kaga qaataan waxana uu sheegay arrimahaasi in hawlgal xoog leh ay ka sameeyeen oo ay markaasii tuuga uu jira kale dadweynaha ba qabtay waxaan la warinay iska caadeystaa maadaama aanu ku xusay horta hore uma arag laakiin buliiskii meesha sii joogay waxa uu caadeystay tuug caam la yaqaano ninkii markuu xaafadii u dhacay waa la qabtay kulli dhaawacyadna waa loo geystay dhaawac far badan baa ku yaalla oo intaas dhowr iyo toban qodob la tolay taliyuhu waxaa kale oo uu markaasii ka hadlay tirada ciidanka jooga magaalada boorama oo uu sheegay in ay kooban yihiin hase yeeshee taya ahaan ay wanaagsan yihiin iyadoo aanay ciidanku haysanin buu yidhi gaadiid ku filan iyo markaasii agabkii kale ee loo baahnaa hal gaadhi baan hayaa anigu saldhiga barigana gaadhigiisa uu fadhiya taliyaha booliisku uu sheegay sidaasi nabadgelyadu ay caadi tahay isla markaasina wax tuuga ama dhibaato oo magaalada ka dhacay ay aad u yar yihiin ayaa haddana waxaa jira falal iyagu habeenadan dambe soo noqnoqonayay oo iyagu markaasi ka dhacay magaalada boorama taasi waxaa caddaynaya sida ninkan dhallinyarada ah oo kale oo ay isku dayeen koox iyagu markaasi burcadii in ay moobilka xoog kaga qaataan kadibna ay toorin geliyeen sida uu isagana fahantiisu uu ku waramayo dad waxaan ka soo dhacday arkeeda iskoolka jaamacado arkeeda ku yaalla taawo sahadeed waxaan u socday xaafad aftigeeda oo shaacali taalo markaas ayaan u soo eego inay yaro xamuusanay aftigeeda ayaa soo igtay maamulka iska waxa ahayd sagaalkii iyo ogeyro dad waxaan ka dhacday dariiqani jaamacado taas hoos uga dhaca ee taawo dhabarkeeda ma ee hoos u dhaca xagga shaacali markaan wax yar dhaafay gurigani in taawo markaan hoos u yar dhaafay guriga sayid ma kan xagga shisha ka maray ee wax yar socday meel yaroo cid banaana oo guryaha dhaafay shacalna aan gaarin ee u dhaxays markaan halkaa marayaa ayagoo oo dadku ay u arkaan arintaasi in laga guntado oo markaasi iyadu wax laga qabto in ay tahay mid lagama maarmaan ah bismillaahi raxmaan raxiim horta waxa weeye magaalada boorama hadda ka hor amniga uu si fiican buu sugnaa iminka laakiin waxaan moodaa in dhallinyartii ay noqdeen kuwa badan qayb ka mid iskuulladii ka saaqideen oo ay bilaabeen baalkan qaadka la yidhaaha taasi oo keentay inanka yari markuu tuuga tegaya ama dhac tegayo ma doonayo wax u cuno waxaanu aragnaa dhibaato kusoo korodhay gobolka hadal gaar ahaan dhallinyarta marka loo eego in laga qaato moobilada iyo waxyaabihi haystaan sida kharashaada ku wataan iyo dhibaatooyinka kusoo korodhay xasan ciise shabakada wararka sl news boorama